حاجه عويسات نور حاجه ولدنا كتابي ودوري maanta mid ogii musharaxiinta iyo siciidan iyo axmed madobe waxay u ooman yihiin inay la heshiiyaan dawladda dhexe iyo farmaajo waxaanay ku leeyihiin marbaa damac ku qaada caweysaa daruuraha weenaduna ku deeqine duduub wixii hore alaykum walaalaha soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida kaga sugan tihiin beri baa nimaan diinta iyo wadaadnimada waxba ka aqoon nin baa wadaadnimo sheegtay wuxuu u tegay qaan aan diinta si wanaagsan waxba uga aqoon waxaanu isaga dhigay wadaada wuxuu ku yidhi afarta jahaad dunidu ka abuuran tahay midnaba kaadiha ula jeedsanina qaankii intay dhabarka u jiibsadeen bay kor u kaateen oo kaadidii baa ku soo noqotay culimo hagaagsan baa u timid oo waxaa lagu yidhi maxaa sidan idiin galay waxay yidhaahdeen iska aamusa duul culimo qastay baanu nahay waxaan oga socdaa midooga musharaxiinta iyo axmed madoobe iyo deni waxay soo fadhiisteen doorasho toosa oo qof iyo coda ma doonayno guddigii xaliima yaray daaqadda ha laga saaro haddii kale balaayaa dhici doonta toodii baa lala qaatay doorasho dadban baa lala aaday iminkana waxay ku leeyihiin doorashadii dadbanayd waanu joojinaynaa sababtoo ah doorashada boob baa lagu qaadanayaa taasina wax dhici kara maaha balaayaaba dhici doonta haddii la joojin waayo haddaba fikirkan dambe xaggay ka keeneen waxaynu ogsoonnahay waxaa la yidhi labadii xaq darre ku heshiisa xaqa ayay ku colowdaa waxaynu ogsoonnahay inay aantii dhoweyda ra-iisul wasaare rooble uu yimi galmudug ee u ololeynaya in maaragtay baarlamaanka xildhibaanadoodii lasoo xulo gobolladoo dhanna uu ka codsanayay waa ka yimid garoowe axmed madoobaa soo duulay waxaa laysugu yimid garoowe waxaa la hordhigay rooble in siciidani uu musharax madaxweyne yahay taasi haddaanay suurtagal ahaynna aanay jubbaland iyo puntland aanay xildhibaanadii baarlamaanka soo xuli doonin hadda iyaga cashuurta ummadda banaadir laga qaada iyagaaba u qaadanaya dee mushahar oo dani ugu jirtaa waxay u diideen anigu ma aqaano ninkii siciidanina waxaynu ogsoon nahay in ciidankii b s f uu taliyihii ka bedelo ciidankiina yidhaahdeen annagu taliyaha iyagu wuu noo wanaagsan yahay oo shacabka puntland-na 90% ay la jiraan waayo shacabka puntland waa dad xariiran laakiin waxaad mooddaa inay siyaasiyiintii ka qaldan yihiinoo kaa maanta jooga eedani ugu liito iyo ninka gallan la yidhaahdo ee wasiirka amniga ah oynu ogsoonnay berigu isagu taliyaha ciidanka ahaa markii la bedelay gebigaba waddada u dhexaysa laascaanood iyo garoowe ciidan buu ku kala xidho wuxuu yidhi wax ka soconaya iyo bedel lay bedelay ma jiro haddana meel xun buu kaga hagaagay arrinta wuxuu yidhi haddaan iminka iminkadaa la bedelin balaayaabaa dhici doonta ciidamay ku rareeno maxaanku idhaahdaa ayay b s f ka horgeeyeen b s f na ciidamadii laga horgeeyey iyagiibaaba gudaha u galay oo isu dhiibay oo yidhi annagu ciidamadii haddaanu nahay soomaalida ama kuwan dee puntland-ba annagu hal cadow baanu leenahay innagu iska hortegi mayno waxaanu soo galnay xerada b s ta xorriyaddeedaan ku soo galnay iyadoo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan in ciidanka b s ta puntland sidaa markay xaaladdu nagu noqotay waxaanu dooranay inaanu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaano ciidanka yaga b s ta puntland waxaanu 86 nin oo ka tirsan ururka galleyr ee ka tirsan goobta la yidhahdo kalabayr iyo ururka gamaadiid ee ka soo guuray magaalada gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraanin ciidanka b s ta puntland ee gobolka boosaaso ciidankaas oo 45 nina ay tahay ciidanka galleyr ururka galleyr 38 nina ay tahay ciidanka gamaadiid ee qaybta mudug ayaanu hadda waxaan ku sugannahay xerada b s ta boosaaso waxaan nagu kalifay waxaan iyo waxaad weerdhaan walaalihiin aad isku difaaca tihiin sidaa markii xaaladdu noqotay waa ka soo baxanay waxaa unahay ciidankaygi aan difaaca la soo galo waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ciidamadu joogaaniin ciidamada puntland waa walaalo waanu wada shaqayn jirnay goob kasta aanu joogna waa wada shaqaynaynaa meel kasta aan joognana ma kala maarno waad ogtihiin maanta ilaa xalay maartay boosaaso qaxoonti baa laga filayay iyo inuu dagaal qarxo waxaa layleeyahay waxaa ku dhex jira maxaanku rahabaaye oday dhaqameedo laakiin wuxuu ku leeyahay siciidani ciidamo shaqsiyaad leeyihiin jiri mayso han maxay kale jiri maayo waa lasoo afjari doona oo dowlad qurun baa jirto 10 dowladoodna ma jiraan dee waa runa sacuudiga aadu dowladdii dhexe ee qaranka soomaaliyeed ka soo horjeedsaday halka saasna kuma ridi kartid b s f
وسببته أنا تقول هذا يبقى كوش عجية مركي من دوقة مشرحين تيجوا هو بيسنا في الصومالية برلبان كستو سوق عادن الرصاصتي أنا يجا توصل لقول هذا دش هذا الرداي أنت بدلنا يجوا الرداي يعني مع إربارك كل هذا سعودي يجي مقدس شاب نجاد الله يسكم هالين كام وأمحي من دوقة مشرحين تلا الرصاصية يا سيد دانان هوس عدانه محل الرصاصية يا أبني كم مقدس يا إربارك أبغى كفرست وادي دي مانتا عيدا كبير أسف iya markaad isku horgeysay ciidanka kale adigu wadato kumanaan baa dhimanay hal qof maalintii ma dhiman malaha qof iyo laba dhinto maanta kumanaan baa dhimanay saw adigu taama door bidin mid kale maanta mushamidogii musharaxiinta iyo ciidan iyo axmed madobe waxay u ooman yihiin in la heshiiyaan dawladda dhexe iyo farmaajo waxaan ay kuleeyihiin marba damac ku qaada awaysa daruuraha weenaduna ku deeqine duudub wixii hore la duudub maye bayra ruuxi qaadaba dayn baa u yeela ولدي قشدي نيو لو دافك الدولد نمو دي بصوا حسوستا لو دافك دي بصوا حسوستا دي بصوا حسوستا ربو دمك مالا ما أدين وغلا غلا عشو عقيدة تكون بالدليل أكو قبيل ولا أكو قائد عو استعدروا أصل بالك وقطع عيني وكسر قلبي، سعيدني يكون بسلي يكسر سلسلة.